waxaa maanta magaalada <kung> jowhar ee caasimada maamul goboleedka hirshabelle ka dhacday doorashada lix kursi oo katirsan golaha shacabka baarlamanka kobiyo tobnaad ee soomaaliya kuwaasi oo degaan doorashadoodu tahay hirshabelle doorashada maanta ka dhacday magaalada jowhar ayaa kursiga ugu horeeya ee tirsigiisu yahay hob soddan iyo sadex ku tartamay musharaxiinta kala ah yuusuf ibraahim afrax oo horey ugu fadhiya kursigani iyo maxamed xuseen sabriye waxaana kursigaasi ku guuleystay mar kale yuusuf ibraahim afrax kursiga labaad ee tirsigiisu yaha hob shn ayaa ku guuleystay wasiirka beeraha iyo waraabka hirshabeelle maxamed cumar caymow oo hore ugu fadhiyay kursigani waxaana loogu codeeyay cod gacantaaga kadib markii uusan soo xaadirin musharaxii la tartami lahaa kursiga saddexaad ee tirsigiisu yaha hob konton iyo laba ayaa waxaa ku tartamay farxiya maxamuud dhaqane oo oh, kursigani hore ugu fadhiday iyo faadume yuusuf cumar waxaana kursigani mar kale ku guuleysatay farxiya maxamuud dhaqane oo horay ugu fadhiday kursiga afaraad ee tirsigiisu yahay hob sieetan iyo sieed ayaa waxaa ku tartamay musharxiinta kale ah dahabo suusow maxamuud iyo jamiile maslax buulow waxaana kursigani mar kale ku guuleystay dahabo suusow maxamuud oo horay ugu fadiday kursiga haaad ee tirsigiisu yahay hob sagaahan iyo todoba oo maanta doorashadiisu ka dhacday magaalada jowhar ayaa waxaa ku tartamay mushaxiinta kal ah wasiirka gargaarka iyo maareenta masiibooyinka xukuumada federaalk soomaaliya kadiijo maxamed diiriye oo kursigani horey ugu fadhiday iyo محمود حرسي كرسي غنيا يكو وزير قديجة او ان مدعه فريدي kursiga ugu dambeeya ahna kursiga lixaad ee tirsigiisu yahay hob sagaashan iyo sideed oo maanta doorashadoodu ka dhacday magaalada jowhar ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah maxamuud maxamed jimcaale oo hore ugu fadhiyay kursigani iyo ubax haashim odawa waxaana kursigani mar kale ku guuleystay maxamuud maxamed jimcaale dhammaan kuraasta maanta lagu doortay magaalada jowhar ee caasimada maamul goboleedka hirshabeele ayaa kusoo wada laabtay xildhibaanadii hore ugu fadhiyey maryan cali nuur maarisa سي بي ا تي في مغديشو oo ku hadal bihii oo dhandadar oiku darso fariin kasta o aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed afargees ama xidig aba eberaa aargeeisticmaal habakada ugu ballaahan geyiga somalilan